الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. dadweyne fara badan oo ka kala yimid xaafadaha cadaado ayaa salaada ciid ku tukaday mid ka mid ah barxadaha magaalada, waxaana dadweynaha la tukaday madaxweyne ku xigeenka galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano iyo maamulka degmada cadaado. Tukashada salaada kadib ayaa dadweynaha waxaa si wada jir ula hadlay guddoomiyaha baarlamaanka galmudug Cali Gacal Caasir iyo madaxweyne ku xigeenka galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, wuxuuna madaxweyne ku xigeenka soo hadal qaaday khilaafka haatan u dhexeeya madaxda galmudug in maaragtay deegaankan uu yahay deegaan barakeysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu gargaaray nabadda aan haysano iyo caafimaadka aan haysano. Runtii waxa weeye wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadceliyo. Waxaa iskale dadka deegaanka waxaa la socotaan in madaxweynuhu yaryar ama khilaaf yar uu ka dhex jiro madaxda maamulka galmudug. Runtii ayadana waa iska qadar Ilaahay, ayadana sida ugu dhaqsaha badan insha allah waxaan rajaynaynaa waqtiga Ilaahay ugu talagalay inay ku soo dhamaato. intaasi kadib ayaa dadweynaha waxaa lagu arkay qaybo ka mid ah wadooyinka magaalada, waxaana wajiyadooda ka muuqanayay farxadda ciidda. Qaar ka mid ah dadka oo la hadlay TV-ga Universal ayaa isugu hambalyeynayay munaasabadda ciidda. dhammaan ummadda muslimiinta ciid mubaarak. degmada cadaado maanta aad iyo aad looga ciiday alxamdulilaahi, si nabada u ciidnay. kulacaan waantu bilkhayr. waxaad dareemaysaan in saxmadda ciiddu ay aad uga wacan tahay in ciidii hore halka aan ku iidaynahay waa magaalada cadaado ee ah xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug. waxaad dareemaynahay marka maanta farxad iyo raynrayn. cadaado ayaa maanta waxaa looga ciiday si wada jira, waxayna dadku u soo baxeen goobaha la isugu yimaado iyo sidoo kale goobaha nasiinada. maxamed maxmuud oo aadan TV-ga caalamiga Universal cadaado.